duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidii Salteeko ayaa kulan la qaatay xarunta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gudida ka howlgasha dib u casriyeynta Hargeysa halkaas oo goob joog ka hayeen qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka iyo hay'adaha kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin warbaahintuna dibadda ka ahayd markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidii Salteeko waxaana hadal waxa weey dhaatadii laga qaaday Hargeysa si GIS ka iyo shaqadu siday u socoto shaqada processkeedo dhan siduu socdo sidii loo dhameyn lahaa wixii laga qaaday contribution ka iyo muxuu aha inta wixii shaqaala amba xilibaana ah ee geliyaad buu mahadsan maantana waxaan u fadhinay isla soo eegista wixii lagu soo sameeyay wixii dhaat macluumaad kale naga qaaday oo loo bedelay programkii iyo sidii loo shaqeynayay si shaqadu isugu xidhmayso min halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay su'aalaha soo jeedisan iyo wixii ka dhinaa insha Allahu Ta'ala maalmaha inoo dhimanna waxaan rajaynayaa in ay sidaa iyo si ka badan uga qayb qaadan doontaan in macluumaadkii u gelisaan kolku systemkaasi inoo dhammaystirmo insha Allahu Ta'ala ana aynu isagoo hawlgalay waynu ku shaqeynay insha Allahu Ta'ala intiina badan aad joogi doontaan. Waxaan aad idinka mahadcelinayaa guushii ballaarneed ee soo hoyseen. Idinku waan ogahay muxuu ahaa in wareegaad soo magteen wareeg aad u adag ahaa. Run ahaantii shalay toole waxaan u gaaminay in mushaharkii dhaqaalihii yahay aad qaadan jirteen oo aad u koobnaa. Insha Allah wixii kale mustaqbalkana waxaa la eegi doonaa sidii uu qofka kubadda ugu ciyaaraa dawladda hoose inuu ka noqdo shaqaale. Barkii waan ogahay waa shaqaale ka yihiin, barkiin debdemiskay joogaan, barkiin xagnay joogaan, barkiinna weli suuqay joogaan. Insha Allahu Ta'ala taana dadaal waxa la siin doonaa fursadaha shaqo cidda magacana ugu ciyaarsa in la sameeyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maayirka caasimadda Hargeysa sida tuulaalaha leh ee uu noo garab taagan yahay. Waxa kaloon iyadana xusayaa mushahar kordhinta 100% ah ee uu maayirku noo sameeyey ka koox dowlad hoose ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Asma Cabdikariin Axmed, Asma Indhalacaag, Star TV, Hargeysa.